عندنا سان وقانا وسمرون أما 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 كده بيرسي هر كلاي قانا منا وارد بحانتي لبا منا يا لوديب يا أنا منا كم قانا عسلي هيسكو كوبان فير كبش بحه حلال كده ونسكو كوبان إساق سكو كوبان ما لايو قدومي يا برمان كده يقوها قاتان يعني وحمد صول نسين حبا يعني محيط ولي أول الله سينه نين إساقة الله ما جعابه على سين فرطونا ده حلال كم بدنا لا ها مدحوينا كويس كيسة تهدي له كل جاي كوام مده هنا لودي كل انتهى بندا وضيال إذا هانتي بملك استو أتكو سبنتين هل كان يو مجال ده برعو يحرم تاع قبل كتب بير وحنا ندوينها كل دقن مجال ده برعو ما انت ويديني نا عرقتي دو ده كو أدن شكدا قدومي نما قلها وكل ده سومال لان تاس أمدوي كودن بيجي ترتم adag loogu jiray sidii loo hanan lahaa gudoomiyahaasi ilaa hadda xildhibaanada isoo sharaxay ee sheeciyay inay u sharaxan yihiin jagada gudoomiyinimo waa gudoomiye ku xigeenka labaad ee golaha wakiilada Soomaaliland Cali Xamuud Jibriil iyo sidoo kale xildhibaan Yasiin Maxamuud Xiir Faratoon kaas oo tartan adag ugu jira inay labaduba hantiyaan gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland waxana ay u dhignayd aragtida dadweynuhu sida tan deenina waxa la dareenaa laba qof bala dareenaho waxa la dareenaa in dhindhay iyo hadii la ay kadigaayo wasiir koore inuu waxa la dareenaa 300,000 oo qof oo reer Boorima gobolka Awdala sida daraadeed aan wax soo lahaa waxaan oran lahaa 300,000 oo qof hal ixtiraamo Cali Xamuud Jibriil maanta talada loo dhiibo lagu ixtiraamo faratoon laga dhigo wasiirka arrimaha gudaha ama wasiirka maaliyadda ama hadii la ay kadigaayo gudoomiyaha maxkamadda hadba tii loo garto iyo madaxweynaha uu magacaabo way fududahay yaa lagu tartamaya wax weeyaan waa golaha wakiilada Soomaaliland golaha wakiilada Soomaaliland lagu tartamo hadana yeelkeedii deeninka 2,300,000 qof ay taageersan tahay la dareen ka tahay ha lagu ixtiraamo oo laha faratoona de xilalkan badan ee dhinaca ah ee madaxweynaha qoyskiisa hadii la ay kadigaayo ku aamida hana loo dhiibo kila doona laga dhigo igiga hadda ka dhiibto waxa ku munaasiba Cali Xamuud Jibriil markay nu yeegayno walaal in dawladdu waa saddex dharar saddexda dharar waxa loo baahan yahay in check and balance la sameeyo een faratoon ninka la yiraahdo waa nin een Soomaaliland wax badan gashaday een deegaankiisina ay culadi ka taagan tahay een madaxweynaha waxaynu u direynaa baaq ah een madaxweyne faratoon waxaad ku baashiri kartaa oo aad wax ku siin kartaa een qalinkaaga iyo saxiixaaga waxaanu ku soo jeedinaynaa inaad mansabiyada waaweyn ee ay dowladweyn beelaha een dhexe ay ku fadhiyaan aad isaga u magacaawdo oo aad ku cumaamado maadaama uu oday weyn yahay Cali Xamuud Jibriil waxa uu dani noogu yahay een waxaanu baahanahay inaan check and balance-iga aynu isu dheelitiranka dowlad een faratoon Yasiin een Xiir Faratoon oo nin odaya oo qarankan in badan intuu jiray baa u soo shaqeeyay een tacab badanna in geliyay isla markaana aan ahayn dadka isma bedeleen marna Puntland-taga marna in maxay ahay Soomaaliland-taga horeygiisu intiis wadwad ku jiray baa umid ahaa in maxayda uu ku haboon yahay baan isleeyahay horeygiga waayo su'aashaydu waxay tahay gudoomiyaha golaha wakiilada tartan adag loogu jiraa waxaana tartankaas inta badan iminka soo bandhigay gudoomiyaha golaha wakiilada labaad ee golaha wakiilada Cali Xamuud Jibriil iyo sidoo kale xildhibaan Yasiin Maxamed Xiir Faratoon aragtidaad waa tii aragtida horta labadan inaad ii sheegtay midna saan u aqaano waa samaroon ama gada biirsi heerka loo yaqaano midna waa dhulbahanti laba midna ayaa loo dhiibi ya ana midna kuma qanacsani kursiga baryahanba u bannaanaa sidii Cabdisaaq Khaliif uga tegey aragtideeda haddaan ka dhiibto anigu waxaan aaminsanahay ama taakiidsanahay ama taageersanahay Cali Xamuud Jibriil sababo badan oo jira daraadood waayo faratoon hore loo soo arkay gobol dhan baana la doonayaa hadda inuu keeno wax saameynana kuma leh wax raadana kuma leh Boorama Cali Xamuud Jibriil lagu soo jeeday waynu ognahay tabashooyin fara badan baa jira faratoon haddii wax la siinayo didikrootooyin madaxweynaha u haysa ee wasaaradaha shiliis ha la siiyo laakiin maanta kursigaas waxaa ku haboon yahay Cali Xamuud Jibriil maadaama wadii tabashooyinka yaryar iminka jira gobol dhan inaga maqan yahay yaan gobol kale naga raaci ma odhan lahaa soo jeedin lahaa talahan odhan lahaa adiga faratoon oo runtii dhowr xil la soo qabtay mas-uuliyiintii Soomaaliland jirtayba maanta ha loo daayo isla iyadoo nagoo dhinacyo badan eegayna oo runtii ah deegaanka ku soo jeeda oo markii hore ninkii Cabdisaaq ka tagay waa talabaad ee runtii nin waayo aragoo de runtii isku wadi kara dhammaan dhowr istitanka xildhibaan anigu raayigayga midna kuma habboona waa leeyahay
een faraton een di aqoon u leeyahay iyo karti u leeyahay iyo wax soo kordhin soo kordhinayo lagu ma wate waxba dabada laga riixaya marka waxaan leeyahay horta faraton gudoomiyenimo baarlamaan loo imaamada waxa ma soo kordhinayso soo la soo celmayso dulbahantina soo celmayso soomaalidu waxay rajaysay kabi xarkada wala isku tuuray dad dulbahante iyo sool hore looga maarmay een waxaan leeyahay marka ay faraton la yiraahdo gudoomiye baarlamaan hal la siiyo waxba yaan la siin cali xaamud jibriilo een la xigsiinaya samaroono awda la leeyahay hal la siina waxaan leeyahay isaga waxba yaan la siin soomaaliland waxay isku kooban reerka beesha dhexe ee xilalkeeda inay isku kooban ay saaqay isku kooban ma leeyo gudoomiye baarlamaanka inay ugu haqaataan yaani waxba sool la siin waxba yaanay maxay toolay awda la siin nin isaaqa loo magacaabo hal la siiyo een maanta kursiga horta waxa baneeyay de cabsa khalif ninkan kale lala doonay faratoona waxa weeye waa isku jifay gobolkii soolawaanta waa maqan yahay marka anigu ra'yigeyga waxa weeye in maanta cali xaamud jibriil loo dhiibo faratoon de waxa wato un waa waxa weeye waa niman soomaali aan la saacanood waxba laga weydiinayn waa afar qof oo la saacanood waxba laga diin laakiin cali xaamud jibriil waxa wata soomaaliland dhan wata booramo dhan baa wadata marka isaga maanta ku haboon waxaan qabaa inaan labada midna la dooran waayo labada ninba horaa loo soo tijaabiyey xilal wasiirnimo soo qabteen wax alaalo waxay qabteen waa ama saameyn ay ku lahaayeen midna ma jirto waxaan la gool isbeddel buu baahan yahay rag dhalinyaro oo cusub buu baahan yahay nimanka kale hal tijaabiyey oo la anigu waxba yaan la isku dabaqin labada nin ee loo kala safan anagu hadii aan ka hadlo raygayga cali xaamud jibriil waa soo dhaweynaya waa gobolka aqoontu ka soo jeeda waa nin aqoonyahana waa nin wax lagu aamin karayo iyaga way caddahay labada nin reer soomaaliland laakiin anigu waxaan odhan lahaa runtii maanta waxay ku habboon tahay ninka odagaa leeyahay faraton ee gobolka sool ka soo jeeda in loo dhiibo gudoomiyaha baarlamaanka soomaaliland sababuhuna waxa weeyaan way farbadan yihiin gobolkii uu saameyn badan ku leeyahay maanta mashaakil ka jiro wuxuu saameyn ku leeyahay bulshada reer soomaaliland oo farabadan waa nin da'weyn oo runtii maskax farabadan iyo waayarnimo farabadan sitaaygay ka dhiibto waxa ku munaasiba cali xaamud jibriil waa nin firfircoon waa nin siyaasiya faratoon aan ceeb u sheegayn maanta ninkii golaha jamhuuriyadda soomaaliland ku habboonaa maaha raygayga marka ka dhiibto maxaa ku doortay cali xaamud jibriil waxaan ku doortay waa nin isku wadi kara dalka waa nin firfircoon waa nin siyaasiya oo ma garanaysaaye in badan soo shaqeeyey laakiin ninkan waa nin weyn maanta ma aha ninkan ninkii golaha isku wadi kara lahaa labiyo sideedka waa aniga oo ah yaalla cabdilaahi iyo maxamed tokyo cba tv magaalada burco $10 baad ku shuban kartaa $5 baad ku shuban kartaa $15 baad ku shuban kartaa $20 baad ku shuban kartaa